waxaan idinla yar socodsiinayaa in badanna waa lagu celiyey xusbiga kulmiye wuxuu doonayaa kaadharkiinna intuu waxyeel idinka sistay inuu jijibiyo xaafadda Oktoobar 15 kaadh ayuu inama ka qaatay kana iibsaday iyagoo arkayana wuu jijibiyey waxaan ka codsanaynaa dhammaan degmooyinkeenna gobolka Maroodjeex inaynu haysano kaadharkeenna waa kaadharkeenna ku codayn doono doorasho golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee soo socda dhammaantiin waa idin wada salaamayaa waqtiga yar